بسم الله بسم الله صلاه وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم حريصين اللي بقول يا فركي انها اتمد الصوماليه وانا دي السلام يا دياد عاو وحن جعلها ان انه كبلونه تاريخي نسعتي بس عاو وحن كو هكننا ان صومالا هلكي كبلابنتي وحا كبلابنتي يا هلكي مانت مريسو يرنا وحا كورسينيا arrimo maanta iyo ilaa maalmahan ba miidiyada ku jiray oo ku saabsanaa wafdigii tagay ka tagay Soomaaliland ee tagay Brussels ee la kulmay madaxweynaha Soomaaliya inta aanan u gelin horta waxa jecelahay inaan u mahadnaqo dadka Soomaaliyeed caafimaadka qaba runta jecel ee aanu halkan ku kulanno bartan YouTube-ka ku kulanno dadkaas oo aanan anigu oranaynin kelmadda Soomaaliga la yiraahdo waxa weeyaan waa taageerayaasheedi iyo waxaas xagga Soomaaliga wax kale weeye laakiin dadka aanu fikradda wada wadaagno runta jecelahayna inaan runta ummadu ku wada noolaato gaarsiinana runtuna waa taa aakhiraya ifqaba inaan facaysa waata wanaagana inuu kordhinaysa xumaantana inaga reebaysa waa runta taas waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantahay runtii dad wanaagsan oo halkan aanu isku xidhannahay commonkooda aan akhriyo runtii dad aad u caqli badan wax badan igu kordhiyey qoraaladoodu wax badan aniga laftigaydii faa'iideeyeen oo dee aniguba arday baan ahay waxbaan baranaya waxaan intaa aan raacinayaa waftigii ka tagay Soomaaliland labada nin ahaa waxa dartay dowladda tigidhadooda waxoodaba dowladda dartay oo qabtay intaanay haddaba dhoofinna xaggaasa lagala hadlay dowladdu inay kula kulanto meel gaara maadaama aanay shirka iman karaynin oo ismuujin karayn oo sacadayn karaynin ee kharashun ay rabaan dadkuna ay goosteen bay yidhaahdeen inay halkoodan dowladnimo ahaadaan oo go-aankii dadka weeye sidaa aawadeed step by step in aanu nimaadno horta kharashka iyaga marka iyagu waxay ilaaween in dadku goostay waxaanu ay leeyihiin waanu goosanay oo dowlad madax banaan baanu lahay laakiin iyagu waxay kaga dhigan tahay oo keliya xagga dhaqaalaha waxaan kale iyagu meeyegayaan qorshaha keliya ay degaan ay ka shaqeeyaan ee ay u fakaraan ee u shiraan ee go'aamada ula gaaraan ee ugu gaaraan ee ay maxay tahay shuraakada ku yihiin wax weeye waa xaggeynu ka raadinaa dhaqaale taa horaan u idhi ku noqon maayo balse markay nimankii waa la is arkay inuu madaxweynuhu meel gaara kula ballamayo waa la sii dhameeyey waxaa soo dhawaa la isku ogaa waxaa lagu odhanayo sida hawsha loo gelayo waxay dowladda Soomaaliya kala hadlayaan waxaa soo dhan waa laga wada hadlay balse halkan ka sheegmayna maadaama dowladda Soomaaliya ay arrinku uu ku saabsan yahay keliya waxaan baynu ka hadlaynaa bal dadkan reer waqooyiga sida loola dheelayo oo keliya shaxda lagula dheero marka intaasi dhacday ninkii diray wuxuu yidhi annagu dowlad baanu nahay waanu goonay dad gaara baanu nahay Soomaaliya waxba ugama baahnin marka anigu kuma jiro dowladdeedu kuma jirtee dee cidda tagtay warkama hayno وعلي قرير يفايسل علي ورابع او اها شقالة اادو غفر فرعون اادنا وقود دا عدا حكومة مصبح اما مامركو مصبح واتاتا انو عانو كهد لنا مهيمة دو دباتنا ايقو والا واد هاد ليا ديل كان سيان داد كوك عين سيان عرنت ينوغا دابنكو ينوغا دولين انو تاسان ورانيا وحنا دقاتين يقولو ينكي او دا عدا ها دوميها بار لبانكا كميدا يا qoloyinka aadka ugu daacad ahaa xukuumadda ayaan leeyahay hadla way hadlayaan dadka inta shikooda kacaya markaa dabadna aniga horta marka hore waan isbaraxayaa adna waan ku baraxayaa waxaan kaa baraxayaa idinka qoladiina xagga tagteen waxaan idinka baraxayaa in dadkii idin nabcay aniga aawaday igu kii nacay iyo kulmiye kugu nacay faysalow inay kusoo dhaweeyaan ma bala kaa qaadaya haddaba waxa daawanaysa sida loola ciyaaro dadka kaararka loola ciyaarayo loogu kala bedelayo isagii meeshii uu ka baxay waxa ma ku wada hadlaya ma jiro ninkii diray waqtiga dirsaday khadkii dib uu ka baxay waa ninka arrintan oo dhanba loo wadaa uu ka baxay halkan buu istaagay dadkii sawirkii haddana isagii meeshii soo geliyey isagii markuu soo geliyeyna wuxuu ugu bedelay in dadkii nabcaa ee kulmiye aawadii u nacay inay soo dhaweeyaan buu jeclaysiiyo ummaddii hargeysaba xagganna basaska iyo hawlaha oo dhan dowladdii baa ka wada dadkii laakiin waxa loo tusay qabiil iyo wax kale in iyaguna qoladan ay tagto qoladana loo ogolayna waxaan kaasa faysal baaba la xidhaya miya la yidhi qabiil baa lagu xidhay waa ka kubaddi sida la isugu laadaya ee kada dadkuna aanay u fahmi karayn soo dhaweynta maanta dowladda ka dambeysay dadku si ma oga sida uga dambeysay
waxay waa dabi waa chalfista oo daadiye oo tuuray taa intaas ka baxaya waa arinta soo dhaweynta iyo maanta dadka amiriyada sabaga maqlay iyo say arintu tahay baa dadka aad u kala fog taas taas ka baxay waxaan uu noqonayaa Soomaaliland Soomaaliland waxa ka bilaabatay 1991 baa leeyahay waa lagu dhawaaqay Soomaaliland balse waxa soo socota Soomaaliland waxa qaarada Soomaaliland hadaba maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso systemka Soomaaliland ka jira in uu geeskan Afrika ku yahay halis ku yahay inuu halis ba ku yahay gees Soomaaliya iyo geeska Afrika systemka ka jira baan maanta dabarka idin ka qaaday inuu halis ku yahay oo ku yahay fayras khatar ku ah oo ku fidi doona geeskan bal hadee waxa dhahdan dimuqraatiyad baan sameynayna laakiin dimuqraatiyad maaha dictator maaha waana dictator boqortooyo maaha waana boqortooyo bal idinku lixdaa mid macnaheysta boqortooyo weeye boqortooyana maaha dictator weeye dictatorna maaha dimuqraati weeye dimuqraatina maaha waxaana waxaan sameynaynaa wax la ilaahay saddex golo gole waa dimuqraatiyadii hadda marka halka kaga bilaabayaan saddex gole maxkamadda sare oo iskeed madax bannaan waa baar leel bay dhahaan saddexdani iyo baarlamaanka iyo dowladda guurti u dhaxaysa oo kala ilaalinaysa sida golahan la yidhaahdo odayaasha ingiriiska iyo maraykankuna leeyihiin ayaan samaynaynaa ee lordska la yidhaaho haddaba saddexdana way siman yihiin bay dhahdeen bal haddaba saddexdii sinaa maxaa dhacay maxay sameeyeen systemkii adduunyada baga khalkhaliyeen ba saddexdaas system ba adduunka ka jiray dictator iyo boqortooyo iyo dimuqraatiyad baa jiray saddexdiiba way kaga khalkhaliyeen ba saddexdii system ba wadded way dileen ba saddexdiiba way dileen dimuqraatiyad maaha oo saddexdii golaha baarlamaankii waxa weeyaan wax la yidhaahdo bahal kumacaash ayaa la yidhaahdaa motion kumacaash baa la yidhaahdaa shan iyo afarta sharci oo dalka lagu dhacayo lagu boobayo ayaa duuduub lagu ansixiyay duuduub macnaheedu waxa weeye lama akhriyo waa ansixiya keliya duuduub ku ansixiya ha eegina waana idinka arrintiinu mustafaintiinu waa taas hadeekada marka baarlamaan ma jiro waxa weyan baarlamaanka xisbiga kolba talada haystabaa haysta oo la wareego guddoomiyaheeda lo waxeedoo dhan isku leh maalinta arrini timaado iyagu maalinta ay magaraasa hawsha ka yar yaraatana golaa kicinaysa ku kicinaysa oranaysa dowladdii dalkii dadkiiba way khirabtay mooshin wax ladhaabay soo dhigayaan mooshinkaasa haddana lagu ceeshayaa dabeetana dowladda halkii bay ka wadaysaa waxa weeyaan waa sakaarada daminka la gashanaya la xidhanaya daminka la gashanaya waa taa baarlamaankii horta isagu wuxuu hoos galay qaraabkii maxkamaddii sare ee la midka ahayd ee qaban lahayd dembiyada madaxweynahaba bedelaya kuudoonu bedelaya waxaanay ahayd in maxkamadda hadday dembi gasho la soo taago oo laga qaado xilka laga qaado marka hore baarlamaanku 77% kaga qaada xilka lagu soo cadeeyo oo aan dowladdu kali ku soo cadeeyna dowladdu keeska keento baarlamaanku galo qolada dambi baarista iyo ay galaan dabatan lagu soo cadeeyo dabatan marka hore laga xayoobiyo markaana la isla garto cidda la keenayo baarlamaanku u ansixiyo laakiin marka hore laga eego shuruudaha isagaaba eriyeyba maxkamaddii sare ku doonana uu keensanayaaba kaalaaliya ku doonu keensanaya without condition sidankii horeba isagu baa eriyey keenayana bal adeeg maxkamaddii sarena waa high courtka maqasheena Mareykanka iyo Greece iyo weeye toomarna la eriyeyaa cidii la doono la keensan weliba mid yar faamiligaaba la keensanayaaba maaha cid cilmi iyo waxa lagu eriyeyay waay aragnay bal ay shaqo gudan weyd taana halkaas sare ka tusaya halkaasay ka dileen iyana dimuqraatiyadu waxa soo haray waxa la yiraahdo ayaa soo haray guurtida guurtidu iyagu shaqaysaaba guurtidu iyagu shaqaysaaba mushaharka markay doonaan bay kurdistaan waqtigan iyaga kurdiya oo kurdistay intaas ay fadhiyaan wuxuugooda la siiyaa kun iyo samtigna way qaataan marka la doonayo in waqtiga la kurdiyaan intaasay u joogaan waa joogaan nabadgelyo iyo cid kale furfuraan cid kale shaqeeyaan ma jirto iyaguna waxay ku biireen guriga dictator maaha waa dimuqraatiyad baa la yidhi boqortooyo maaha oo boqortooyadu dadka ma xidho ma laysaba ee boqortooyadu waxiiba iyada isu leh dadkana way masruuftaa uma kale eexato dadka qolooyin uguma kale eexato waxba uguma kale eexato dadka waa u siman yihiin oo boqortooyo u wada yihiin tiira maanta ma hayno maaha taana idinku magac u bixiya systemka maanta Soomaaliland ayaa la wakaa magacna u bixiya waxaanan leeyahay geeskan Afrika haddaan laga qabo systemkan ay wadaan ma aha halis ku maaha ummadda Soomaaliland degan halis ku maaha wuxuu halis ku yahay Soomaali oo dhan ba halis ku yahay oo ku fidaya xanuun weeye xanuunkanina wuu fidayaa waa arkaysaan saddexdii system ee adduunka ka jiray saddexdiiba way destroy garayaan way baabi'iyeen waana gaarsiinayaan
hadda koonfur bay gaarsiinaya waa aragtaan baarlamaanka arrimaha uu ka koobi gareynayo waa la iska koobi gareynaya iyagu qayb Jabuuti bay ka koobi gareeyay yani was system dhan oo fayri soo fidaya haddaan ummadda Soomaaliyeed iska qaban oo wax laga qaban baarlamaan baa la yiri dimuqraatiyada la qaatay baa la yiri wax ka jiraana ma jiro waxaan leenahay Soomaaliyeena waxaan kula talinayaa waa la dantiin weli iska qabta inta fayri iskaasiin soo gaarin intaanay motion qootayaal noqonin kuwii shaqada idinku ilaalin lahaa dowladday waa idinka inaad ka dagaal gashaan oo idinku aadhistaan baarlamaanka idinku aadhistaan si ay idiin qabtaan oo dalka iyo dadku u noolaado sharcigu u shaqeeyo waa inaad idinku qabataan waa inaad order keensataan maxkamadda sare waa inay ka madax banaantay cidnaba waa aan madaxweynuhu keeni karin eryina karin laakiin uu shaqada lagu ilaalin karayo oo lagu ilaaliyo shaqada uu qabanayo iyo cadaaladdu qabanayo waa in la ilaalin karaa oo wasaaradda cadaaladdu ay dusha ka ilaalin kartaa way iska ilaalisaan labada haddaynu maanta adkeyno maxkamadda sare iyo baarlamaanka shaqadooda qabsada oo lagu ilaaliyo aanay noqonin kuwa Soomaalilan oo kale fayriska noqday Soomaaliya wuxuunba ka hagaagi doonaa labada haddii la hagaajiyo cadaaladda iyo sharci soo saara iyo sharci ilaaliya dowladda ku ilaalinaya waa labada arrinteenu intaasaan idinkuna idinkula talinayaa xagga Soomaaliya waxaan u soo noqonayaa in yar ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelahay inaan u sheego horta anigu waxaan idinkula talin lahaa intaan dhegaysan jiray anigu inaad dhegaysataan wax badan baa ka faa'iideysaan wax badan oo ayaa idinka kordhi doonto cilmiyaba idinka kordhi doonto haddii aad dhegaysataan dadka aan idin soo sheegi doono ee ilaahay caqliga wanaagsan siiyey iyo cilmiga siiyey haddii aad dhegaysataan anigu horta waxaan dhegaystaa ilaa caruurnimadayda dhegaysan jiray ninka la yidhaahdo idaaja ayaa dhegaysan jiray ee qoraaga idina waxaan kula talinayaa inaad dhegaysataan ninka dhoodaan abwaan dhoodaan allah yarxame ah waan dhegaysan jiray weligii ma dhaafin wuxuu leeyahay waana dhooxi jiray waxaa ka baran doontaa labada ninba dhaqankii iyo hidihii iyo suugaanteenii suubanayd ee cilmiga ku dhisnayd baa ka baran doontaa waxaa dhegaysataan ninka mustafa sheekh la yidhaahdo wadaniyadda ka baran doontaan iyo murtida iyo suugaanta gacal xaayo ninkii la oran jiray bal si wanaagsan u dhegaysto dhooxa faarax galow la iyo murtidiisa ima dhaafto ninka la yidhaahdo ninkii la odhan jiray sayid maxamed cabdillah xasan gabayadiisa dib ugu noqday iyo murtidiisa maahmaa wuxuu taa leeyahay isagana si wanaagsan u dhegaysta nin qaasin la yidhaaha baa jiray oo wadan iyo abwaan qaasin la yidhaaho gabi jiray isagana dhegaystaan idinkula talin lahaa haddaad intaa isla heshaan waa aad intaa si wanaagsan u dhegaysataan waxaad baran doontaan dhaqankeena suubanaantiisa iyo qotooyinka dhaadheere uu leeyahay iyo afkeenu sidau hodan u yahay ayaa baran doontaan qof waliba xor buu yahay cid uu dhegaysanaya laakiin anigu waxaan idinkula talin lahaa dadka aan soo magac dhabay inaad dhegaysataan waxaa soo socota kolley oo aan kiliibka daba ku soo qaadan doonaa raggii halgamayaashaha ee Soomaali ugu daacadsanaa Soomaali ugu wadanisanaa ee Soomaali ugu leadershipka fiicnaa ayaan soo wadaa welibana waan idiin sii qeexayaa anigu sidaan aaminsanay maxamed siyaad bakhe waa ka mid buu ahaa wadanigii dhaartay raggii hogaamiyaasha ahaa ee ummadda hogaamiyey uu ka mid ahaa maxamed sharmaarke cali saalax ninkii la odhan jiray sayla 35 sannadood haystay ninkaasina la mid weeya labadaana kiliibka dhammaan idinka sheekayn doona waana labada nin aan aaminsanay ee xukun soo qabtay ugu daacadsanaa marka laga reebo aabihii dimuqraatiyadda ee aadan cadde oo isagu dimuqraatiyadda ku suntanaa insha allah haddii ilaahay ka dhigo historigoodan iyagana idinka warrami doona mar aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelaa joogtaanba dhammaantii baadiyaab.